Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada ka waran haddaad samaysataan beer sanadkii oo dhan 12 bilood wax lagu beeri karo gudaheeda i- in dhul yaroo kooban oo cabirkiisu kooban yahay aad ilaa 1400 oo geeda 1400 oo geed oo kale aad ku beeri kartid qiimaheeduna ku kacayo 1740 dollar waddanka kuugu imaanayo waa nooc ka mid a greenhouse-yada ama guryaha beeraha guri beereedka oo lagu dhiso marka alwaaxa loona yaqaano low tech greenhouse ama wooden greenhouse ayaan muuqaalkan ayn kaga hadli doonaa intaana guda gelin walaalayaal waxaan jeclaan lahaa inaad marka koowaad muuqaalka aad like saartid haddaad dhammaysatidna love ayaan ku saarayaa waan dhammaystay ii soo qor walaalayaal greenhouse-yadu waa nooc cajiiba oo dhul kooban aad wax ku beeraysid qudaar 2 mitir gaadha gudihiisa lagu beerayo 6 bilood 3 bilood ay korayaan iyo 3 bilood oo qudaarta la guranayo isbuuc kasta intaasoo boqol oo kiilo beerta laga soo saarayo ayay leeyihiin greenhouse-yada markaa waxaa jira 2 nooc nooc biro lagu dhiso oo marka koowaad biro loo taago iyo nooc dadka aan markaa aan lacag tahayn ay ku dhisan karaan alwaaxyo ama geedihii sida waddankeenna ka baxay sida baxrasaafka oo kale dayibta oo kale quricii oo kale geedaha qalalay oo kale ayaa la jarjarayaa markaana shabagii ama bacdii greenhouse-ku lahaa korkiisa la saaraya haddaba walaalayaal greenhouse-yadan cabir ka mida ayaanu kula wadaagayaa tusaale ahaana cabirkan wajahadiisa markaad hor taagan tahay waa 10 mitir oo saa u ballaca gudaha markaad geshid oo dhex soconaysidna waa 40 mitir qiyaas ahaan injineerada greenhouse-yadan dhisa waxay dhahaan 1400 oo geed oo yaanyo ah ama tamaandho ah ayaa gudihiisa lagu beeri karaa ama 1370 geed ayaa gudihiisa aad ku beeraysaa greenhouse-kan marka walaalayaal waa maxaynu uga dan leenahay waxaynu uga dan leenahay in lacag kooban lagu hirgeliyo oo qalabkii oo badi 90% dhammaystiran aad soo gadanaysid oo qaaditaankiisii iyo wixiisii oo dhan oo hadda gaadhigan sida aragtid markaan berbere ka dejinaynay macmiilkan burco 3 ka mid a ayaan u gadnay markaan gaadhiga ugu rarayno waa 3 greenhouse oo noocaas oo kale ah 1375 geed ayaa lagu beerayaa macmiilkani markaa hadda wuxuu dhisan karaa greenhouse qiimo jaban oo ilaa 10 sano wax lagu beeri karo gudihiisa waxaan tusaale ahaan idinka soo qaadanaya si aad u fahantaan sawirro nin dhalinyaro Soomaaliyeed weeye wuxuu dhistay greenhouse meel baadiye ah aad aragtaan quriceenni caadiga ahaa sawirka haddaad si fiican u fiirisaan oo kale ayuu ku taagay wuxuu dhexdiisa kaga waraabinayaa korka u saaray foostadeennii 10ka jirikaan qaadi jirtay 20 laha ahayd waxaa ugu xidhan tuumbooyinkii drip irrigation-ka ee dhibicda ahaa wuxuuna ku dhex beeray intaasoo boqol oo geed oo yaanyo ah greenhouse-kaas waxaa lagaga yaabaa inuu $1,000 meelaha ama $1,250 oo kale uu kaga kacay hadhowto yaanyadaasna waxay gaadhaysaa ilaa 2 mitir markay sare u kacdo 3 bilood bay koraysaa oo midhaynaysaa ilaa 3 bilood oo kalena isbuuc kasta waxaa laga gurayaa dhowr boqol oo kiilo oo yaanyo ah 3 bilood ayaa midhaheeda markaa la guranaya nooca iyadan greenhouse-ka marka walaalayaal waxaa loo yaqaanaa low tech greenhouse baa loo yaqaanaa saasaad internetka ku qori kartaan low tech greenhouse ama wooden greenhouse baa loo yaqaanaa greenhouse-kii alwaaxa markaa laga dhisay oo ah greenhouse iska farsamaysan oo waddanka gudihiisa haddii birtii la waayey bun haddii la waayey beddelkiisaa la helaa alwaaxan oo kale ayaa loo dhisayaa alwaaxaas markaa farsamo badan ayaad ku dhisaysaa oo ay ka mid tahay markaad taagaysid inaad hoosta waxaad ka gelinaysaa PVC pipe baashii musqulaha laga taagi jiray oo kale saan ciidda u cunin alwaaxana waxaad marinaysaa saliidda madow ee gaadhiga laga bedelo si markaa ciiddu ayna u cunin oo u taagnaado muddo ilaa 8 sana 10 sana sida ay sheegayaan khubarada beeraha guryaha ah dhista ee greenhouse-yada greenhouse-ka markaa walaalayaal markaad taagtid gudihiisa dhul kooban ayaad wax ku beeri kartaa waxaad ka ilaalinaysaa meel dabayl ka soo dhacdo inaad ka leexisid oo dabaysha
dhinaca kaga soo dhacayso kale waad ka taxadiraysaa. Drip irrigation fiican ayaad u samaynaysaa. gudihiisa markaa maxay ahayd wixii qalab oo dhan ayaad soo iibsanaysaa oo markaa u baahnaa. Greenhouse-yadan waxay aad ugu badan yihiin waddanka Kenya oo kale, oo aan commentiga koowaad mid dhisan iyo mid markaa la dhisayaba aan idiin soo dhigayo. Alwaaxyadii iyo dhirteennii caadiga ahayd oo kale lagu dhisay oo ilaa 10 sano u dhisan, oo markaa ay qudaartii ka guranayaan. Gudihiisa walaalayaal qudaar badan oo noocyo kala duwan oo yaanyadu ugu wanaagsan tahay, tamaandhada ayaad ku beeri kartaa, khiyaarka bahalka loo yaqaano cucumber-ka ayaad ku beeri kartaa. Waxaad ku beeri kartaa noocyada sida basbaaska oo kale ama barbarooniga oo kale, bahalka loo yaqaano kuwa caleemada ah ee sida koostada iyo spinachka ayaad gudihiisa ku beeri kartaa. Marka kan hadda $1,740 ay nidhi, ee 10 afartanka ah 1,400 oo geed oo yaanyo oo kale ayaad gudihiisa ku beeraysaa. Walaalayaal, greenhouse-ka marka aynu u taagno, waxa keliya aad waddanka uga baahan tahay waa inaad u soo iibisid qoryihii lagu taagayay. Hadda wajaalo oo kale baxrasaafka waa laga helaa, halkii qoryo oo kale waxaa lagu yidhi $4 meelahaas ayaa laga siiyaa. Wadamada meelaha qaar ceergaabo oo kale qoryo dayib la dhaho ayaa buuraheeda laga helaa, oo nin aqoonyahan Soomaaliyeed uu beer alwaaxyada lagu dhisayo aan video idinka hayo, oo maqaal article linkigiisa idin soo dhigayo. Maqaalkan ayaad ku dhufanaysaan, aad ka arki kartaan warbixinta ayaa jira. Marka aad alwaaxyadii u taagtid, greenhouse-ka hadduu meel qabow ku yaalona, waxaad ku xidhaysaa bacda borotiinka loo yaqaano nooceeda adag ee 200 oo micronta ah ayaad ku dadaysaa. Haddii sida dhul kulul aad ka samaynaysid oo geeska Afrika ama deegaanada tropicalka oo kale, waxaa ku habboon shabaga oo markaa ventilation iyo hawo qabow u soo daynaya dhirta, oo dhirtii markaa guban mayso, kulkiina saameyn badan iyo haraad badan dhirtii uma yeelayo. Marka shabag shade net ah oo ilaa 75 ilaa maxay ahayday 65 meelahaas oo kale ah oo baad korka kaga dadaysaa. Waxaan markaa u baahannahay qalabkii drip irrigation-kii, dhibicdii waraabka ayaad iyadana soo iibsanaysaa, oo qalabkan ka mid a qalabyada aan u soo raacino macaamiisha greenhouse-yadan qiimaha jaban markaa samaysanaya. Waxaan kaloo u soo iibinaa beer nursery ah oo markaa siidharkii lagu sii diyaarinayo inta aanan beerta lagu beerin, oo seeding tray wax la dhaho, caagaga qudaarta lagu beero oo kale ayaa jira, iyadana aan markaa u soo raacino. Maqasyo la dhaho pruning equipment oo beerta markay geedihii koraan caleemaha dheeriga ah iyo waxyaalaha nafaqada geedka laga qaybsanayo oo kale lagaga jaro ayaan u soo raacinaynaa. Harkaha greenhouse-ka qudaarta qabta, maadaama geedkani uu noqonayo geed indeterminate ah oo 2 mitir gaadhaya, dhowr biloodna midhaynaya oo markasta midhihiisu soo baxayaan, culays badan bay qudaartii markaa yeelanaysaa. Harkahaasoo kale ayaan u soo raacinaa, iyo qalabo kale badan aan muuqaalkan aan ku soo dhammaystiri karin. Isku soo daro majority sidaad hadda ka arkaysaan macmiilkan oo 3 greenhouse aan u soo iibinay, oo mid uu ku beeri karo yaanyadii, mid uu ku beeri karo qajaarkii ama khiyaarkii cucumber-ka saa u taqaanid, mid uu barbarooniga uu ku beeri karo, maadaama loo baahan yahay in ciidda loo kala bedelo. Kan markaad 6 bilood ku beertid yaanyo, hadhowta waa inaad geed kale aad ku beertid meeshii, oo aan qabiilkiisa ama aanan hayn nooca dhirta isku ay markaa yihiin. Marka greenhouse-kaas oo kale, kuwo ka yar oo kale oo 824 oo 800 oo geed aad ku beeri karto ayaa jira, oo $1,250 meelaha waddanka kuugu imaanaya. Geedkiina waxaad ka maalaysaa ilaa 12 kiilo ilaa intaas 15 kiilo, hadba sida loo maamulo oo loo maareeyo oo kale. Qudaar badan ayaa kaaga soo baxaysa. Qudaartu waa waxaan arkay hadda Yemen baan arkay qudaar laga keenay oo waddanka gudihiisa dadka loo yacni ay iibsanayaan. Waa wax maalin kasta loo kala hayo, xaafad kasta ay soo adeeganayso. Waxyaalaha ugu faa'iidada badan ayuu ka mid yahay aad lacagtaada gelin kartid. Marka dadka greenhouse-yada rabay inay beerahooda ku soo kordhiyaan, faa'iidana ka sameeyaan, insha Allah waxaan idin diyaariyey fiidiyoyo tusaale ah iyo maqaal aad ka akhrin kartaan qalabka la socda qiimayaashiisa oo sakariya.com aan soo geliyey. Insha Allah linkiga ku sii dhufta commentiga koowaad ugu sarreeya si aad qiimayaasha iyo qalabka aad uga aragtaan. Haddii aad rabtid inaad insha Allah maal gashatidna
fideoyadan playlistigan halkan idinku arooriyo dhowr iyo toban greenhouse ka daawo hadduu ilaahay yidhaahdo walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.